laba gantaal ayaa lagu weeraray markab saliid qaado ay leedahay Iran xilli uu ku safrayay badda cad meel u dhow Saudi Arabia sida ay maanta ku warameen saraakiil Iraniyiin ah ilaa ay hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Saudi Arabia oo ku saabsan qaraxa lagu waramay telefishanka dawladda Iran ayaa sheegay in qaraxa uu waxyeeleeyay laba ka mid ah qololka wax lagu kaydiyay markabkan aan magaciisa la sheegin isla markaasina uu sababay in saliidii ku daadato badda cad wakaaladda wararka dawladda Iran ee IRNA oo soo xiganaysa shirkadda National Iranian Tanker ayaa markabka la wareeray magaciisa ku sheegay Sabiti markabkan ayaa markii ugu dambeysay shitay aaladda lagu ogaado halka uu ku sugan yahay bishii August isagoo ku sugan meel u dhow dekedda Banaadir Abbas ee Iran warbaahinta Iran ayaa sheegay in qaraxa uu ku dhacay meel u dhow xeebta magaalada Jidda ee badda cas Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud wararka Star TV.